madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta safar ugu kicitimay dalka jamhuuriyadda Djibouti oo madaxweynaha uu ka helay martiqaad rasmi ah isagoo ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee Eagle International Airport ee magaalada Hargeysa salaan sharafeedna ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka safarkani madaxweynaha ayaa qaadan doona muddo maalmo kooban ah waxaana martiqaad rasmi ah uu ka helay madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti mudane Ismaaciil Cumar Geele waxaanu safarkani noqon mid soo xoojiya wada shaqaynta labada dal ee walaalaha ah isla markaana jaarnimada ka dhaxayso iyadoo labada madaxweyne ka wada hadli doonaan xiriirka soo jireenka ah ee ka dhaxeeyay labada dal ee Soomaaliland iyo Djibouti madaxweynaha waxa safarkiisa ku weelinayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska mudane Yasiin Maxamuud Haaji Xiir Faratoon wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Soomaaliland Cabdi Qani Maxamed Ateye taliyaha ciidanka Booliska ee Soomaaliland sare ee gaas Cabdullaahi Fadal Iimaan iyo taliyaha ciidanka badda ee Soomaaliland sare ee guute Cabdi Xirsi Ducaale safarkani uu madaxweynaha Soomaaliland maanta ugu baxay dalka Djibouti markii uu madaxtooyada ka soo baxay madaxweynuhu ma ay jirin wax wadooyin ah oo la xiray walow aynu uga baranay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliland in marka ay ka baxayaan madaxtooyada ee ay safarada iyo goobaha kale ee madaxtooyada ka baxsan uga baxayaan in guud ahaanba la xiray wadooyinka soo gala madaxtooyada iyo kuwa ka baxa ilaa inta uu ka gaaray madaxweynuhu halka uu tagayo balse madaxweynaha cusub ee Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ma uu sameeynin wadadii hore ee madaxweynayaashii hore ee Soomaaliland ay sameen jireen ee ahayd in wadooyinka la xiro Sajaam Xuseen awoowo Star TV Hargeysa